بسم الله الرحمن الرحيم، كل سوداء هذا شي كذا أنا ما أنسى والله مقع حذي معجزة سكاركي، قودا يروح روحي هيت معجزة كدوغل، ووحي كوردي جرتي، فدي جاي يضا إنت بضا مركزي مركزوك عضو، وحي كورتكتي مياردة وينسكو في في إنت اللي بستي، أدحوش حوج اني أكفا دي ستوك وبيجا يبدا. maadaamay xaafadeedu aysan lahiyn bad waxay agjoogi jirtay badanaa webiga kaasi ay ku quudin jirtay malaaiga waxyaabo noocaas oo kaleeta laakiin xaafadda waxaa la joogtay gabar taaso ay saaxiibo ayaga ahaan jireen laakiin ayadu waxay ahayd mid aada u niceb intay fiirisay waxay tiri mid daar xunta aad ayaan aniga u neceb ahay inta ayaan iska fadhisaa intay soo kor istaagtay waxay tiri saaxiib saaxiib see tahay ka waran xaaladaada waxyaaba noocaas oo kaleetaa ma waxaad doonaysaa inaan ku dabaalatid markaase waxay tiri maya maya anigu kuma dabaalanayo aad ayaan uga cabsadaa biyaha oo anigu ma jecli haddana waan kaasii tegayaa macsalaamaha durbo meeshu ee ka orada gabedhii markaase maskaxdeeda waxay ku fikirtay mid qaab daran waxay tiri allah waxay ka cabsataa biyaha soo ma ahan fursaddaani waa inaan ka faa'iidaystaa ma ahan inaan dayacaa dhanka kalena gabadha mucjisada aheyd goor weliba habeenka la gaaro waxay ku jiifan jirtay fadhiga oo meynin ahayn mid ku jiifata sariirta kolkii waaga uu baryeyna waxaa u timid saaxiibta xumeed taasoo ahiyd mid aada u qaab daro badan keliya fidnada ka shaqaysa intay soo kor istaagtay ayaa la hadasho gabadhii waxay tiri maxaad qolkeega kasoo doontay werigeygana usoo gashay ishag waxa jira markaase intay isnaxsiisae waxay tiri allah adiga wax ma ogid badda wiil ayaa liqay balaayo yaa ka socoto soo bax soo orod markaase gabadhi intay soo oroday ayay soo kor istaagtay webigii markaasay geesaha fiifiirisay waxayna weysay qof ku jiro keliya waxay aragtay baddoo malaayo ku jiro markaase waxay tiri maxaa waa meesha wax ka socdo anigu wax maarko badda yaa liqmay markaase waxay tiri adigu mujeedid miya badda waa lagu baabaaye kolkaasay mikay gabadhii soo jeysatay ayay waxay ku tuurtay webigii ayadoo tiri dhimo aad ayaan adhigii kuu neceb ahay sababa u nacdayna ma aysan jirin kolkaas geysaha intay iska fiirisay ayay meeshii ka farabaxsatay si aanan loogu imaanin ayadoo isleh qofku arkaya mysan jirin gabadhii aad ayay u cabsatay ayadoo ku qeelinaysa caawiya sababtoo ah waxay u malaynaysay biyaha inay ku quusayso deeta waxay ogaatay mucjisadeedii u qarsanaysoo <muchari> ah inay biyahaba iska cabi <muchari> karto si caadi a midda kalena biyaha kuma buquusaysabo oobay ku kor soco kartaa middii kale ayaa kor soo noqotay waxayba aragtay gabadhiwo biyaha ku bahshaalaysa mucjisadeeda aad intay ugu xanaaqday ayay soo kor istaagtay waxay tiri adiga waxaa taashee daamad si xorooley ah hadda ayaan xaafada kuugu sheegayaa dhammaan oo idil markaasay gabadhii tiri fitnadaada ayaad ila rabtay laakiin aniga waxaa ku ogaaday fitnadaada aniga mucjisadeeda gabadhii aada ayay u cabsatay waxay ka cabsatay anjawaadeeda inay xaafadda u sheegto in ayada mucjisa leedahay taasay ku korantooli karaan

markaasay dadka xaafaddii dhammaan iskugu soo baxeen taasay wiilka kulligooda wax u qaban waayeen markaasuu midkii kala hadloo wuxuu yidhi anigu waan baxayaa waxaan aadayaa gabadhii mucjisada laheyd sida u caawiso wiilkan yari meeshii ayuuna ka orday wuxuuna u tegay gabadhii mucjisada leheyd dadkii xaafadana aad ayay u murugoodeen wiilka yar waxynuu gaaro gabadhii mucjisada leheyd ayaa loo wacay markaasa intay soo kor istaagtay waxay tidhi isdiji aniga ayaa ku caawinaya deeta waxayba bilaabday biyaha inay si dhul camal ugu socoto ayadoo biyaha gudaha u galeynin gabadhii mucjisada leheyd waxay gacan fudisay wiilkii yaraa taasoo e laheyd kor isku soo qaad deetana bannaankii ayaa usoo bixisay wiilkii wuxuuna bilaabay inuu aada ugu mahad celiyo isaga deetana dadka xaafadina aada ayay ugu farxeen ficilka wanaagsan gabadhii ay sameysay markaasay yidhaahdeen naga raali noqo annaga khalad ayaan samaynay laakiin mucjisadaada waan ku faa-iidnay owaad nagu caawisay markaas meesha waxaa ka xumaaday tii xumeed waxayna tiray maya mayaha aaminina gabadhaani waa gabadh sixirooley ah mid wanaagsan ma ahan dhammaan waxaa kusoo jeystay gabadhii dadka xaafadda waxayna yidhaahdeen waxaad sheegaysay jooji adigu xumaato ayaad wadaa gabadhan mucjisada leh faraha ka qaad mar dambe haddaan kugu aragnana keligaaga ayaan qolkaugu xiraynaa la soco midaas dadka xaafadda waxay u hanjaween gabadhii dhammaan dadkii xaafadii wada faraxsanna meesha ayay ka tageen middii xumeedna keligeeda ayay murug li istaagtay sababtoo ah ficilkii xumaatada ee rabtay way u hergeli weysay ayadoo aada u murugsan keligeeda madaxaf horaarinayso waxaa dib ugu soo noqotay gabadhii mucjisada lahayd waxaana ku tiri adiga waxaad samaynaysaa wax fiican ma ahan murugta iska dhaaf qofku nicib ma lahan keligaaga markaase waxay tiri waxaad usoo noqotay miya inaad adigu iga argoosato ii sheeg hadda muhimidaas ayaad rabtaa gabadhii ayaa waxay ugu jawaabtay waxaynu ku tiri maya aniga marawenaan kaa argoosto laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan ku cafiyey maanta laga bilaabona wax aan kuu qabo habiiraatee malahan intay aada ugu soo dhawaatay waxay tiri miyaad cafiiso adigu waxaad tahay qof qalbi wanaagsan oo aada wanaagsan gabadhii mucjisada laheyd mucjisadeeda dhammaan waa lagu faa-iiday waxayna noqotay mid caawisa xaafadda oo idil sheekadeena maanta bartaas ayay ku dhammaatay wasalaamu calaykum